تولى هذه سنة مجرت تولى هذه لا هذا توان غيب صومالي كم ده واي هذا وحوى هذا أنا عارف ماشي فدين تولى ده أنا هذا يا بانو أركا وركاس مركا إسكسوا وقت يقولي واي بركو حن لا هي تولى وحبها هذا جو وقت هذا سوق إن شاء الله تعالى عرف كذا وقتها عبسي ده ترى ضبطن ولا ليه هي مقرنا يسا يشيك هبل شعر ترانا هبل وحنا صم يستيق مصيبة بعد عيسى كرسي جيجا لقادنا والكرسي جيجا نعيد قادنا كرتمجر ده كان قاعدون بكذا السين يسي يكو حكم حكم هو شيء ومتقى أن يشيك هبل سوق كرسي كهذا قاطي كوا متقى أن هو عالم ومبهرت وحاسك شقينا دستور ك كوميلغار كا وحوية اللي هورت حرونتي اللي هو طلق على إيه دمسترك سيدي سبا دستور كوحا إسكالة دمسترك يسا بارلمان كان لبادة قولة أيهو لحيا الله شعب كالصوماليين لبادة قولة أيهو نيه مركا دستور كان مدد ديروسو جيتمي مدد ديروسو سعودي رونتي وحو أها متقانا إيشيك وناك بدن إي دولة دمانتا أن هيسان أساق أيا أسالو أها لكن هدنا أقابضة بدن أيهو لها سببتو madaxweyne kasta ee imaada ama murashax kasta ee halkaan imaada wuxuu balan qaaday hadii aad i dooratan dastuurku waa dhameystiraya ayuu lahaa oo ajendiisa qabta ajendiisa koobada ayba ahaydba ajendiisa koobada ayaa sababtoo ah dastuurka in la dhameystiro sideedaba dowlad dhiska wadankan iyo dowlad wanaaga ayuu qayb weyn ayuu ka yahay marka dastuurka shaqadii looga talagalay baarlamaanka ayaa ka haya guddi aqoonyahanna ah ayaa gacanta ku haya وأنا لقى شقينا يا برلمان كونا دحيا لو حنا رجينا يا إن شاء الله تعالى ماشي لغة تلقري إنه آدي دوني ده يهمك لكن سور كسيدها أقنا هاي وهشيس بلشو برلمان كان مسؤول كأه داتكو إذا كور عسين لكن دق دق صوما مغضو ما دام دستور كلا بدكم عشان يو شنتي على القري لا بدكم لا بدي طبعا كي على أنسحيي تاسو معنا ذي هاي تضبط سنة إن وتشي يو هير كل دون أسومره هل بالجديد مثل هل سنة الحكومة هذا جرتوا هل سنة يو دور بلاد جرتها عمل بس أنا كل بعد وما دحينا دوري هاي نشان أنتوا عندكم مي هل بال لو بلا كلمة هل سنة عمل بس أنا إلا تشي دق دق سوام مهم وما صنت هاي وسؤال في عن هرت دستور كا إن لا دم يستروا ودن كان الشباب لا جحر هي هرت ولا بدأ مسألة أو ما دحين حاس الشيخ محمود يا برلمان كان لبدي سقال حكومة حمزة عبد البر مشروعها هو وين هو ريال هرت قيب كيح واحد دق دق ليه هذا مجدان أرض تصور كشان طبعا عطوبة ككوبا هي هذا أفرت عطوبة وهو رئيسي واي واحد اللي قدوه ده عطوب ككوبا هذا صور ما ضيع ولا قد ضاي طبعا ولا رستين يا كي لبعض اللي صور ده مي كيس هذا كي أفراد اللي جوجها مرك قيب قيب الله ولا يا برلمان كمرك يقول ده مي أي أفتد دوينة أي لاقة هذه دهنا يا برلمان كان كلكم أكانها wada tashiin waxa la soo sameeyay oo isteediyada maamul goboleedada intaba la soo marsiyay wada tashiin la soo sameeyay culimada Soomaaliyeed bulshada qaybeeda kala duwan waa laga la soo tashay dastuurkan marka anagu ma rabna dastuurka sidiisaba si jimli ah loo qaato malihin dastuurka laakiin in la dhameystiro shacabka Soomaaliyeed wax dan u ah in laga shaqeeyo wixii aqabad ku ana laga saaro wixii masaalix umadaan u eena ma taqaan laga shaqeeyo ujeedkeena waa kaas wax degdeg la yiraahdo maba jiraan degdeg lama ba gaarin ba sababtoo ah dawladda hadda laba sano jirtay labada sano jirtay waxa laga shaqeynayay la tashiyo iyo sidii loo dhameystiri lahaa iyo procedure-kii ayuu intaan ayuu ku soo socday sidaadana mid baan ku sheegayaa axmedo waxaan hadii aanan laga shaqeynin duul kale horta intuu noo imaado anaga nooga ma shaqeynahay sidaaba dastuurkan baarlamaan inuu dhameystiro looga talagalay baarlamaankina gacantu ku haya gacantu ku haya shaqadiisa waa marka kadibna wuxuu aadi doonaa shacabka iyo meelaha looga talagalay ayuu aadi doonaa aqabadaha umada ragaadeena dastuurkan qayb weyn uu ka yahay marka dhameystirkiisa qof kasta Soomaaliya ayaa mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay in la dhameystiro lagu dhirado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka labadiis gool ay ku dhiradaan runtii aadan u hanbaleeyay waana soo dhaweynaya wa ma santa waxa soo hadal qaaday xilwaan Maxamed Cannuug waxa soo hadal qaaday cutubka afraad oo hadda kan socdo doodisa la usbuucan socdo sabtiga laga soo bilaabo cutubka afraad waxa lagu soo aruuriyay meelii ugu muhiimsanaa ama hadan doorashooyinka ama nidaamka oo baarlamaan tiriga oo hadda aan isticmaala in la bedelo sidaas la mid gudigii doorashooyinka magacyada maamul goboleedyada loogu wacay madaxweynayaashooda kala duwanaanshaha aragtida ah adii xilbanaan ka aananug ahaan maxaa ka qabtaa cutubka afraad waa mahadsan tahay cutubka afraad waxyaabaha aad ka loo hadalhayo waxa ka mid ah in laga guuro systemka parliamentarianka ee loo guuro Barcelona ee labada xisbi
dalkeena horta waa dal federaal ah adduunyada federaal waa ka jira laakiin federaalka anagu aan u noolnahay waa federaalka adduunyada ka jira mid ka bedelan waa wadankan waa wadan islaama wadad soomaaliyeed oo wada dhashay degan oo isku af oo isku diina aqabadahan haysta waxa kamid ah qaabka doorashooyinka aan u galnay iyo dastuurkan oo iska hor imaanaya runtii oo labadeena hadii haata aan kala aragti bedelanahay adiguna qodob baad soo deliishanaysaa ana qodob baan soo deliishanayaa dastuurka asigoo dhan iska hor imaanaya parliamentarian wax badan aan ku soo jirnay oo systemka parliamentarianka wax badan ayaa lagu soo shaqeeyay aniga waxaan qabaa sideedaba fiiri maslaxadeeda gaarka inaan ka hadlo wax macno ii sameynaysa ma jirto maslaxada guud ee ummada in laga shaqeeyo ayaa muhiim ah wadankan sidiisaba amni hadii uu helo cid kasta beereeday falnaysa xoolahay dhaqanaysa laakiin qabadan haysta maxay tahay nabad aan naga maqan nabad la'aanta haysta dastuurka qayb uu ka yahay oo sababta wax qaylo dhacay waa maqleysa madaxdii hore wada qaylinayo maanta leh dastuurka hadii aan ma taqaana ii sheeg aanan tala ku yeelan tuulooyinkeena aadeyna waa dhegaysanaysaan u malaynaya tuulooyinkeen ayaan aadeyna annaga ciddii tuulo aadaysan ha aado ciddii ma taqaanaa magaaladan joogaysan ha joog waa horta nasiib darro nin shalay madaxweyne waddankan ka soo noqday inuu yidhaahdo tuuladeyda aadaya haddii dastuurka aan lagala tashan haddii fool xumo ay jirtay shalay madaxdaas maanta hadlaysa ayagaa sameeyey horta ani marka waxaan qabaa baarlamaanteerian waa soo tijaabinay muddo dheera lagu soo shaqeeyey kasoo bilaabo cabdiqaasim ilaa hadda presidentialkan aan tijaabin haddiiba iyada barwaaqo iyo baraaro lagu gaaraya maxaan u hortaagana oo shacabka inaan ku celina awoodda kenya waa ujeedaa madaxweynaheeda waxaa soo doortay baarlamaankeeda shacabkaa soo wada doortay dadkaana intay xisbiyo aadaan xisbiyo in la aado presidentialka aan aadno maxay shidohilaad adaa watay warka laakiin waddankan isku dhis iyo state building lagu jiraa dadkii isku hayn maamul goboleedyaa jiro dowladaha qaar somalilan way maqan tahay ka dowlad ahaan dad matalan waa jooga laakiin puntland oo hadda diidan way ku jirtaa miyaanan ahayn jirka waxaa la dhahay isku sii looma xoqaa la dhahay halkan iyo halkan miyaana ahayn weli dadkii isku soo aruurin iyo soo laguma jiro xilli hore soomaa in hal qof uu taliyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne laakiin hadda nidaamkan baarlamaanka oo dadka o dhan ay mideynayaan waa mahadsan tahay dib u dhisaa ku jirnaa iyo hebelaa la qancinayaa goormaan ka baxaynaa sideedaba feeri soomaalida 30 sano waddankan burbursan yahay yaa noo maqan dalkaa noo dhisaay haddii aqabad uu qeyb ka yahay dastuurkan aniga waxaan ku idhahay xildhibaan aan ahay waxaa laga yaabaa 12 sano inaan xildhibaan ahaa ma fahmaysaa waxaan ku qanacsanaa waddankan inuu amni noqdo sideeda banaanba baarlamaanteerian aan soo ahayn wax badan oo wanaag ah oo lasoo qabtay oo horumar ah waa la gaaray haddii ay kasii wanaagsan tahay siday adduunyada ay u nooshahay inaan u noolaan ayaan rabnaa horta inaan u noolaano sideennaba aniga marka waxaan qabaa dastuurkan wuxuu iska noqday mashruuc aana dhammaanayn dadaa mashruuc ka dhigtay fiiri dadkii shalay loo xilsaartay qaar ka mid aha maanta waxay leeyihiin in la dhammaystiraay sax maaha madaxdii waddankan soo xukuntay ee shalay kaambeenka ku gashay ee dastuurkan waa dhammaystiraynaa ololahooda qaybta ka ahaya maanta waxay leeyihiin hana la sugo soomaaliya kala tegaysa maalin kasta waxaan taagnanayna soomaaliya kala tegaysa soomaali kala tegaysaa ma jirto maslaxadda soomaaliyana wuxuu ku jiraa dastuurka sana dhammaystira waana soo dhaweynayaa inaan ka shaqeeyaana diyaar u ahay weliba dadaalkiina waa uu socdaa laakiin waxaan rabaa madaxweynihii hore aa soo hadal qaaday maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu sheegay dastuurka inaan waxba laga bedelan ee dastuurkii hore dhan dastuur cusub la keenay baarlamaankan ay yihiin dadka mas-uuliyaddaas qaadaayo oo mas-uulka ka ah iyagana wax laga weydiinaya marka laga reebo madaxweynaha iyo xukuumadda sidee u aragtaa arrinkaas mas-uuliyadda annagaa qaadayna waa sax annagaaba gacanta ku hayna waaba shaqadeenniba dastuurku waa laga shaqaynayaa dastuur beddel annaga kama war hayno dastuur haddii la bedelayo ma ogta inta meel kii hore la iska dhigaa mid cusub oo kale la qori lahaa kii unbaa lagu dul shaqaynaya waana aragtay dee dastuurka hadda qaabka loo soo diyaariyay 4 cutub dabcan waa haysataa oo adiga haddii iyo akhrinaya waxaa loo soo diyaariyey qodobadii wixii wax laga bedelayna meeshaa lagu soo qoray wixii sidooda lagu soo celiyeyna waa la sheegay wixii toosin aheedna waa lasoo qoray annaga marka dastuur cusub oo hadda la qoraya ma hayno dastuurkii hore oo aan lahayn oo kumeelgaarka ahay unbaa la dhammaystirayaa asaga maxaa cabdullaahi farmaajo shalay asaga kusoo gaambeegaray inuu dhammaystirayo madaxweynaha maanta jooga xasan sheekh maxamuud uu ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu mataqaana ii sheeg legacy intuu ummadda soomaaliyeed ugu tago inuu dastuurka dhammaystira iyo baarlamaankii 12-aad oo aniga aan ka mid ah aniga baarlamaanka 12-aadna ka mid ah aan kanna ka mid ahnahay soo maa
أنا جانا نسيب ويا لنا إنا دمجتنا دستور كان مركز الله دمجتره دستور عصمة جري أفتدد وين اللوع اللي عندنا إن شاء الله تعالى وحلاه بين مجرانا أمني يا برواقي يا برارة أيان جارينا دستور كان مشروع النقضاء قلبا مال أيها ستقول عق يكون رأسدان كو حكم كل رأسدا كو ما تقانا ليك إنه يكون داعي عرب أيان ربنا إن الله صو أفجره واتهاي وحكو جرت عتب كأفراد قدب كيس الله بعد تسأل أهان نظامك حزبي هذا سو جيدين تهدد قدك دستورك وحسو جيدين كوة مدح بان لابا حزبي سيدا واركت عن نظام كاس ودن كان ويلي لابد حزبين الدول كان واقع هذا كرا أو لابا حزبين والا قديه كرا ترون بي سو جيدين قوان ما لابا لا قديه كرا سدحا لا قديه كرا أفرا لا قديه كرا وح مشكلة ده ملح لكن دل كوحو قادة كرا نفت هذا إن لفيريو ومهيمين ماشي كجستوى ما يقو قادة كرا دل كان هذي اللي اسكفر وحان أو اللي طبعا حزبي أيا لا قديه يا دل كي مقادة كرا طبعاً حزبي مركي اللي يراه حزبي كريتيريا أيه لو كل ريب دهنا قف كسب اللمبر كوه يستا أيه كهار دهنا لكن أنا وحن قبى إن اللي حددوا دل كان الله تره سياسيين تنا أيه كل حراضان إلا سد حزبي أفر حزبي هذي اللي قديقه أنا جا وحبر بلان وما أركه ما عين فرماجو حيو ماشي سكوري معنا يسا هذا اللي جستي هذا الكيسة وحوله هاي وسكوري معنا يسا مرنا لو حزبي هذانا خيبت الضبو حي كله إن أو معني نفترك أغريه أحزاب تا بدن يو أيا قانك قاري دونت نظام حزبية بدن دستور كا وحكو قرنا قضب كهرو دستور كاها طبعا وحلقة يابا إنا ينسو البوفين أنا قمانا أركي تاس لكن لبدا حزبي والله بدن كرا وحش دو إلا دمال لبنا والله يدي كرا وانا الله بدن كرا وحب رب لين إلا دمال دل كان سيدا أدك عندو قان حقت يا محاقب تا حلوك عام أنا وحاقب لبدا حزبين لو داي لكن سيجار دان كويدي مثلا هذا هو حكوفة لساء بيش شنات ووح بدن تبنا يعني حلوان هذا هدلاي هذا لبا مركي ونظام كان هذا برلمان تيريا مدحوينها وزارة لبا بيلي انت بدن كإمادان مدنيني سيدميا مع عبسي اما قبت دميا بيش كسو جديد اما بيش شنات إن يحكوه يعني لو هذا حزب وح أكوين من جيران وحام بس لا مركز عم بفرصة لا يا هو ودن كان عن مدحينا كان نقول كنا رئيس وزراء كان نقول كنا هذا اللي وقعنا كحيران هاي ودبرنا هاي إذا كاب بدن نا يقوم جستو كل سوني بقول كي بقول عن قبعة ديجان بلارنا وجب بلان ليرة هذا نود جنا هاي وح إجا هلا يسمى من جيران وح أقول ليرة سيلا بني ما قبوا تذكر سوماليا لا وح كده ونا ياه خرت إذا مال وحيران هاي مجلس سيلا بنام بتذكر سوماليا لنا متك جيس كراس راس عسير جوجي متك راس كابوني جو أنا وأسكو كيمت وحان ربع حزبي إن لو ترتمو وحي عن كسر بحنا أنا لو لعبني عطب كأفراد مثل هذا كهلا قاب كي أقرن هذا وحلا هذا هاي مركا وأقول لينا وح كبدل كسان تاجر سنة هاي نظامك حكومة دن قرنا وضع يلا ذا ميا وحي الشعب كصومالي دن وجهته أيام كشقينا أنا أعطهم كأفراد أما كوجرا أما كان سجارة كوجرا أما كان كوبا كوجرا أنا تذكر صومالي وحي دن وا أنا كشقينا أنا واحد دن تينا أو شعر أنا أن لين أنت عن هرقان تلنا أنت إن أنت تلنا ما دعيسه هدي أي واحد دن كوجرا أنا وكسارينا لكن وحرمنا بارلمانتيريان وسو تجابنا يو واحد بدن وكو كيني ويني رنتي بلتنا انتجابي نومي دانو مركا وحان قبا هاناي حمزة عبد البر رئيس الوزارها الجمهورية الفدرالية الصومالية أمر وحو يري ما أكتب سيدي بن آدركي إنا قلنا الآن أيا قبا هانا وردار شدد بن الدونك مالك يجرت ما بجت annagu umba ma taqaana doorashadan dadba waalid oo hameelay u socota aan la garin laba mar maana saddex jeer aan ku soo baxay waaba ku soo caana maalay haddii markii hore aan ku sheegay laakiin hadii aan heli karo meel midaas ka sii fiican inaan u guuro oo aan soo tijaabi maxaa dhibaato ku jira maxaa cabsida tirada badan iyo walwalkaan tirada badan oo urcutubka afraad suurka la bedelay xagga ee yaa in la qaay aniga yaa in la qaay waxaan u baahanahay awooda shacabka in loo celiyo shacabkaas wax ka raadsanayna cidan shacabku ku kalsooneen gurigeeda iska joogto dukaankeeda gadato waa intaan ku sheegayba waa madax hore ee dalkaas soo xukuntay ee nacfi ka raadinaya dastuurka iyo furimaha ay dabcan xukun ugu dhaxdaatay waa waxaas waxa faafinaya iyo kuwa yaro ayaga u shaqeynaya dastuurkana si fiican u socda doodiisa baarlamaanka ka socota hadda nin meesha iska fadhiyeen cid hadda wax laga weydiinayo ma jiro شعب كله سوء علينا ولا قلت شنو يعني شعب سياسي هذو كم ديال ده بارلمان كاي ما ده اركتيشا كليبتو إن متقن أنتم هل سافر يسوع وقتها وكشقة وحن عن مناسب هين أما أصدق أنا كوفي عنين وح معنا الصمين اللي سمجت ده الصور بارلمان كاي ما ده بس بارلمان كوي لا وحدات كغل ماشة هكشة وقتها لكن مالك الوسوح كرادين وحقو صار عيد ماذا
boqolkiiba 99 ciidanka wadanka Soomaaliye duulanka lagu qaaday oo dhibka badan loo maray ilaa hadda gacanta lagu haya marka dhibic laga yaaba hal tuulo ama laba tuulo laga soo baxay in aad loo buunbuurin ay leeyahay xaggaas laga soo baxay masiibo dhacday waxaas waxa kama jiraan shacabka Soomaaliyeed in la qaldo anagu ma rabno barahan bulshada oo dadka lagu waalay ee dhaqaalaha iyo balada lagu bixinayaan wax macna ugu sameeynaa ma jirtee war wadankan anaga iska leh waddan kale uu guureeyna ma jirtee barahan bulshada baanta iyo turufada ku akhrinaysa inta iska deesiin wadankan cadaw aan ka xureysano shidaalkeena qeyraadkeena aan la soo baxno xoolaheena resourcesigeena aan ugu filane dadkan gaajoon ba ka hadalsiinaysi ku xukun xukun u waashay oo ma taqaana ii sheege hebel suu kursiga kaaga qaatay kuwa ma taqaana u waalan un baa horta wax iska shaqeynaya markana waxaan dhihi lahaa aan iimaansano madaxda hadda joogto madaxda horena waxaan leenahay war waqtigiin lama gaarin waqtiga kow ma joogay waqtiga wali kow ma joogo oo labadii sano ugu horeysay wali dhamaanin jooga gurihiina dawladdiina garab istaag hadda arintii barri in la idin la shaqeeyo arinka dastuurka la ansixinayo maamul goboleedyada qaar banaanka ka taagan yihiin adigana deegaanka Jubbaland ka soo jeeda maxaa is leedahay way fiicnayd aniga ninka ka soo jeeda meeshii soo ogol yahay ogol yahay axmed madobo ogol yahay asagaa saxay suurka in la dhameystiro cid hadda diidan maamul goboleed ahaan ogahay ma jirto ugu dambeyntii arinka doodaha ka taagan cutubka afaraad iyo xaaladahan si guud ahaan maxaa ku dardaarmaysaa xildhibaan maxaa macalin cumar aniga waxaan qabaa dastuurkiisii sameyn loo dhamaystiro in laga shaqeeyo dastuurka hadda baarlamaanka labadiisu gola gacanta ku hayo shaqo fiicana ka socoto cutubkii afaraad oo hadda socdo dabcan afartaasa loo keeni doonaa dad aqoonyahanaa gacanta ku haya kadibna waxay usoo gudbinayaan baarlamaanka baarlamaankaasaa ka shaqeynaya waa la filtareynaa dooda baarlamaanka waa la noodgaraynaya waa lagu darayaa doodooda in inputkooda lagu darayaa waxaan marka soo jeedinayaa oon soo dhaweyna oo aan taageersanahay oo aan ka shaqeynaya oo haddana ka shaqeynaya kana shaqeyn doona dastuurkaas in la dhammaystiro dastuur shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ayaga ay qorteen inuu noqdo Soomaalina ay horumar iyo baraaro ku gaarto cabsidan tirada badan oo la leeyahay ma garanaysaa ii sheeg hebel ashaar talana ii hebel waxaan samaystay iyo masiiba dhacaysa iyo kursigeega la qaadana war kursigeegana cid qaadan karta ma jirto wax masiiba oo dhacayana ma jiraan waddankan meesha meel ka xun ayuu soo maray maanta meeshu joogo u jeeda guulo waaweyn waa la gaaray dalkaan in deynta laga cafiyo in cunuqabateynta hubka la qaado in bariga afrika lagu beero ma fahmaysaa maanta waa u jeeda wasiirka batroolka inuu saxiixay ma garanaysaa ii sheeg shidaalkii waddankan kheyraadkiisa oo aan ka baahannahay oo aan ka gaajaysannahay oo dadkeena shacabkeena wax haysaad u jeedid ififaalo fiican ayaa noo muuqanaye ifaarahaas waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan gacmaha isqabsanno madaxda qoyska ka muujinaysa tuuleynka la aadaa iyo dastuurka la bedelay leeyahay maxaa aragtida ka qabtaa wallaahi haddee horta qof kastaba horta garaadkiisa aragtidiisu ka hadla aniga waxaan qabaa cid tuulo aadaysana ma jirto tuulo haddii la aadaya hataa waan qayb soomaali ka mid ah waaye haddee waxa waaye haddaan aniga meesha fadhinin tuuladeedaan aadaya baan u arkaa warkaas marka iska sugo waqtiga wali waaye marka waxaan leeyahay tuulo waxba aadin joog waqtigaada sugo insha Allahu ta'ala calafkaada qabtaa waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus jeb xawaalada taaj bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo ku ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.